waxaa jira dad fara badan oo aaminsan in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaanu dagaalku dhicin laga soo raray halka iyagoo jacade qaybta 12aad ee Faisal Cabdi Bootaana iyadaan waxba la ogeysiin halka lagaga yimid. Horta waa arrimo ciidan ma jeclayn inaan ka hadlo, hase ahaatee waxaan arkaa fikir halis badan oo dadkayga lagu soo dhex tuuray laguna kala qaybinayo. Waayahay bal arrintaasaan doonayaa inaan waxoogaa isdul taago. Idiin sheegi maayo si aad idinku sheegi maayo siday wax u dhaceen oo maanta kaftanku waa iga xidhaya. Hase ahaatee qish aad u fara badan oo aad wax ku fahmi karto ayaan ku siinaya. Aan ku bilaabo, dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin in ciidanka laga soo raray halka iyagoo jacade habeennimadkii oo laga yimid qaybta 12aad. Su'aal kasta oo halka aan idinka weydiiyo waxaan idinka baahanahay inaad ka fikirtaan sida wax u fahantaan. Waayahay su'aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, marka uu ciidan guurayo ma wuxuu raraa hubka culus ee aan socon karaynin ee rarista u baahan, mise wuxuu la cararaa hubka inta soconaysa ee intay doonto jari karta eena siina dagaalami karta? Waa su'aasha koowaad aan ku weydiinayo, inaad ka fikirtana waan u baahanah. Waxaa jiray dad fara badan oo mayda oo ciidan ahaa oo yaallay meel cariisha oo ayaan dhaweytoola arkayseen oo basbaas afka lagaga shubayey. Ciidankaasi goob dagaal ma yaallaan oo bannaankumay dhiman, oo iyagoo bannaan yaalla lama soo sawirin sidii kuwii kale arkayseen. Hase ahaatee iyagoo safan oo caw ku jiifa oo maydaba arkayseen oo laydiin soo sawiray. Ciidanka iyagaahi waxaa ku xidhnaa faashada dhakhtarka, waxaanay ahaayeen ciidankii ku soo dhaawacmay dagaalka maalintaa dhacay dagaaladii ka horreeyey. Meesha ay yaallaana waa goob jacade. Ciidanka halkaasaa loogu yimi waana lagu laayay. Su'aasha labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jiraa ciidan guuraya oo meel ka kacaya oo dhaawaciisa ka taga oo intuuna cadowga ugu yimaado ku laaya? Su'aashaana isweydii kana fikir, iminkana ku noqo muuqaaladii soo daawo, waxaad arkaysaa inay faashadihii dhakhtarku ku xidhan yihiin nimanka halkaa lagu laayay. Waa su'aasha labaad aan ku weydiinayo. Waxaan idiin sheegayaa nima yahow inaanay jirin habeenkaa ciidan lasoo saaray. Haddaad u fiirsato oo aad daawato maxaabiista lasoo duubay, ciidamada ay sheeganayaan way fara badan yihiin. Kamaan dawskii baa ku jira, taliska guud baa ku jira, 12aad baa ku jirta oo qaybta 12aad ee Faisal Cabdi Bootaana, iyo waliba ciidan kale oo fara badan. Mid kalena waa idinku daraya, xoog laynaguma qabsan laakiin xeelad ayaa laynagu qabsaday. Maalinta ay leedahay baanaan sharixi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sida laynoo qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinka shaafiyo oo aad ogaataan inaanu jirin wax ciidan oo soo guura. Muwaadin baa tahay reer Soomaaliland, intiina badinna gudaha joogtaan, nin aan meesha ciidan ku lahaynina ma jiro. Sameeya baadhis, idinka oo aan baadhis samaynin ha soo qaadanina waxa cadowgu inagu soo dhex tuurayo. Haddiiba ay jirto qayb laga yimi iyo qayb soo guurtay, maanta halkaa og ciidankaasi ma wada fadhi lahaa, ma isku aamini lahaa? Waa su'aal aan ku weydiinayo. Haddiiba uu jiro ciidan kala guuray oo badhna laga soo guuray, badhna ay meeshii ku hadheen ay ku go'doomeen, qaybtii 12aadee may madhan oo may wada madhan oo lama waayinba, way joogaan oo way nool yihiin oo ciidanka qaranka ka tirsan yihiin maanta? Haddii laga soo guuray oo ay waxa weeye lagu shirqoolay halka ah, ma jiri lahayd maanta inay halkaa wada joogaan? Ma isna aamini lahayd? Waxaad u baahan tahay dadka arrinta iyada aaminsani waxay u baahan yihiin inay sameeyaan baadhis aad u fara badan, inay xogagaal noqdaan, inay wax badan ogaadaan. Ma jeclayn inaan ka hadlo sir ciidan iyo wax dhacay oo madaxweynihii iyo janankii ciidanka ka hadli waayo ka gaabsaday? Anigu inaan ka hadlana ma jeclay. Hase ahaatee waxaa jira dad fara badan oo cadowa oo dadkeena kala qaybinaya, oo maalinba intay waxay nagu soo dhex tuuraan inaguna aynu sidanno. Bal hadda tusaale nool baan idin siinaya. Meel garaad adag la yidhaahdaa baa jirtay, hawsheeda siday wax u dhaceen waa garanaysaa. Nin maanta ay ka daahantood daah kaga saarayay ma jirto, waa laynagu soo dhex tuura. Waxaad arkaysaa dhallinyaro inaga ah oo isku caayaya, waradeerma wax aadan gelin oo aadan geyin ayaad isa saari, waad qaadan doontaa.
dhibaatada horta inaa haysataa waxa ay tahay waxba ma hubsano sideedaynu la hadna halka ayaa abaarsan la yidhi waxba lagu waxeeya nin baa sheegay caddayntii keen baa la yidhi caddayntii adar caddaynteedii keen baa la yidhi wuu caddayn waay 3 sannadoodoo xadhigu ku mutaysta ereygaa uu sheegay ee la yidhi caddaynteedii keenu caddayn waaye 3 sannadoodoo xadhigu ku mutaysta inuu u xidhnaado waxaanay kuu muujinaysaa maanta labada meelooda laynagu cayaa waa xaggee waa garadag iyo abaarso labadan meelood baa laynagu caaya garadaga oo ogtihiin wixii ka dhacay iyo ciddii geysatayba marka waxa weeyaan dadku kugu soo dhex tuureen adiga lagugu soo dhex tuuray inaad adigu isu sii adeegsataa warwalaalayaal meelay dhibaato ahay meelay hubsiimadi meeyay caqligii meeyay fekerkii xaggee ku maqantii maxaa siiya qaldan baalkan buushka la yidhaahda haddii biyaha sidaa loo geliyo ama caana sidaa loo geliyo wixii la geliyaa unay ka soo tuuqaan war idinku waxaa laydinku shuba miyaa soo tufaysaanuun biyo idinaan shaandhaba lahayn filterki mey caqliyad baa loo baahan yahay inaad adeegsataan wax badan baa la doonayaa inaad ogaataan intaa idinaa bulshada soo hor fadhiisan waxaa loo baahan yahay inaad wax baadho haddiise waxaad sheegaysaa 100% ay been noqdaan dee walaal waa mid subxaana allah warnima yaho filterku waa inaa shaqeeyo caqligu waa inaa shaqeeyo waxa weeyaan dadku dad wax eegi kara waxna arki kara ha noqdee yaysan noqonin dad wax la iskaga soo shubto waxaa lagu shubtaa soo butaaco soo fatahaw taasi waa qodob mid labaad madaxweynaha ayaan leeyahay halkaa waxaa ka dhacay madaxweyne waad ogtahay qaladaadkii faraha badnaa ee aanu kugu canaanaynayna aanu kugula hadlaynay aanu halkaa u soo fadhinay oo aanu maalin ay tahay baa kulahayn ciidankan intuu meel qabsado aad ka soo celinayso maxaa ula jeedaan ee aan kumanaan jeer su-aasha idin weydiiyey war anigu ma fahmin idinku ma fahanteen aan idinku lahaa waxyaabaadkan ku wareeray bay ku jirtay ciidan meel ku sii dhimanaya oo waxa weeyaan intaasoo meyda laga soo qaadayo oo qabsanaya oo haddana hadhow tolo la odhanaya ka soo noqda oo marka ay soo noqdaan dhabarka laga soo wada tooganayo oo iyagoo markii horena intaasoo meyda sii sitay meeshii tegey markay soo noqdeenna intanoo meyda iyagoo soo sitay waxa weeyaan dib u soo noqday war waxaasi waa waxyaabaadkan fahmi lahaa istaraatiijiya dagaal intaan maqlayay tan mid ka liida tana maan arag berigi dhaway tolaalkan la qaata difaac baan gelaya halaysa soo urursado soo bata hubka igu duldirta soo awoodaysta waan ku sugayaa adduunka meel ay ka dhacdo ma maqal mid baan kalena waa idiin sheegaya hab difaac baad gashay 20 jeer baad ku guulaysatay difaacaagaasoo waxa weeyaan aad ku guulaysatay waardee maalinta 22-aad ku guulaysanaysa yaa damaanad qaadaya yaa kuu damaanad qaadaya maalin walba inuu difaacaaga la shaqayn maanta dhinacaad kaga guulaysatay dhinacaan ahayn baa berri kaa soo gelaya berri halkaad kaga guulaysatana meel aan ahayn baa saa dambe kaa soo gelay maalinba dhinac baan kaaga soo wareyn halkaad ka jilicsantay baan ogaan waan ku basaasi waan isu kaa soo urursan waxyaabo badan baan samayn waad og tahay qorshe xumada meeshaa ka dhacday waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso dardargelin dhiig cusub ciddii xil gudan weyday ee wax qaladay inaad bedesho oo aanad nin u eegin meesha inaad dhiig cusub geliso inaad la kuma daraaday aada wax badan ka shaqaysaa baa loo baahan yahay maanta ceeb baana saaran ma kaftami karo ma hadli karo waanu yaabanahay